gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeyn doono baarlamaanada galmudug iyo baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya isagoo sheegay in guddiyo ka socda gudoonka ay iman doonaan dhusmareeb kuwa galmudugna ay tagi doonaan magaalada Muqdisho sida uu hadalka u dhigay dawladda galmudug waa bilaabatay baarlamaankeedu waa bilaabmay hadda kadib waa isku xirmayna waynu wada soconayna sidan aanu maanta idinku nimid ayay noqonaysaa in guddiye idin yimaadaan ama xaggaa aad timaadaan oo ay noqoto inaynu fikir iyo talo isdhaafsanno iska canqabanno haddii aan la yidhaahdo Cabdixaash Cabdulaahi gudoomiyaha aqalka sare ayaa hadalkan ka sheegay furitaanka baarlamaanka galmudug Suleyqa Siman Cabdiraadi haye telefishinka City Muqdisho